deg deg ra'iisul wasaare xamse cabdi barre oo go-aan culus oo qarhaar qaatay inta lagu maqan yahay ee mooshinnada culus laga abaabulayo ayuu dhinaca kale isku shaandheen ballaaran ku sameynayaa golihiisa wasiirada haddaba wasaarado dhowra ayaa dhinaca kale wasiiro la'aan ah waa daawan doontaan xoga ayaynu idinkaga helnaa xasan sheekh maxamuud madaxweynaha soomaaliyana waxa uu dib ugu laabanayaa furimaha dagaalka hal xujo oo ku hor gudbanayd inuu tago furimaha dagaalka ayaa la xaliyey ama laga horwareejiyey madaxweynaha haddaba halkaasi xujo waxaay ahayd ayaa dhinaca kale soo qaadan doonaa waxaa daawan doontaan oo barnaamijkeenna idikugu soo gudbin doonaa xoga xasaasi ah iyo fadhiyada golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya oo maalmaha y nagu soo wajahan yeelanaya xiiso gaara maraykankana waxa uu shan milyan oo doollar ku raadinayaa ninka labaad ee ugu sareeya kooxda khawaarijta ah ee al-shabaab wararkaas iyo wararkale ayaa daawan doontaan halkan waa galka wararka kusoo bir oo ka mid noqon saaxiibada ku xiran muuqaalkanna inoo laagare oo la sii wadaaga saxaabtaada kale sidoo kalena inugu soobiro janeralkeena sabskrib saaro aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay aan ku horeeye wasaaradaha ugu muhiimsan ee dowlada federaalk soomaaliya ayaa belaawasiir ah waxaana ra-iisul wasaaraha soomaaliya xamse cabdi bare la warinayaa in uu ku hoolan yahay isku shaandheen ballaaran oo uu ku sameeyo gulihiisa wasiirada isaga ayaa laga abaabulayaa mooshin culus ha yeeshee waxa uu arintaasi ku mashquulinayaa xildhibaanada in uu isku shaandheen ballaaran sameeyey islamarkaasna uu dib u hagaajin ku sameynayo gulihiisa wasiirada wasaaradda arrimaha dibadda soomaaliya ayaa noqotay wasaaraddii labaad oo ka mid a wasaaradaha ugu waaweyn dowladda federaalk soomaaliya ee aan lahayn wasiir kadib markii uu is casilay wasiirkii arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk soomaaliya abshir cumar jaamac huruuse sidoo kale waxaa horay wasiir la-aan u noqotay wasaaradda amniga oo ka mid a wasaaradaha ugu muhiimsan ee dowladda federaalk soomaaliya kadib markii safiirka dalka qatar loo magacaabay wasiirkii wasaaraddaasi master doodishe wasaaradahan oo muhiim u ah dowladnimada soomaaliya ayaa la filayaa in dhowaan uu soo buuxiyo ra-iisul wasaaraha soomaaliya xamse cabdi barre waxaa sidoo kale soo baxaysa in ra-iisul wasaaraha uu qorsheynayo sameynta isku shaandheen ballaaran oo xukuumadda ah waana mid ay muddo bilaa wasiir u tahay wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka soomaaliya sida warbaahinta galka wararka ay ogaatay islamarkaasna ay u sheegeen ilo wareedyo si dhowla socda arrintan dhowaan uun bay ahaydmarkii madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu si adag ula hadlay golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk soomaaliya isagoo saluu ka muujiyey kaalintooda arrimaha la xiriira dhammaystirka dastuurka iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda al-shabaab si gaar ahna isku dultaagay arinta dastuurka oo aan weli sidii uu rabay loo dhaqaajin sidaa aannu hore u baahinay madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa markaasi waxa uu kala dooransiiyey golaha wasiirada in ay meel maryaan qorshihiisa siyaasadeed ee waxkabeddelka dastuurka iyo in ay banneeyaan kuraasta ay ku fadhiyaan xasan sheikh oo aad uga careysanaa wasiirada xukuumadda ee aan waxba ka goyn xildhibaanada ku matelo golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ayaa digniin kama dambeysa siiyey buuxinta labada wasaaradood ee muhiimka ah ayaa laaama lala sugayaa isku shaandheyn ballaaran oo dhowaan ra-iisul wasaaraha uu ku samayn doono xukuumadda taasi oo galaafan doonto xubnaha aanu weli wax ka goyn qorshaha uu wato madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya doctor xasan sheekh maxamuud haddaba bal markaan dhinaca kale haddaynu abaarno waxaa la warinayaa in fadhiyada soo socda ee golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ay noqon doonaan kuwa xiiso leh oo si gaara isha loogu wada hayn doono waxaana kulamadaas ama fadhiyadaasi inagu soo wajahaan ay markaasi yihiin kuwo aad markaasi xamaasadooda ay u kaxsan tahay waxaana loo yaabaa ra-iisul wasaaraha soomaaliya xamse cabdi barre oo iminka mooshine culus laga abaabulayo ha yeeshee wixii ku soo kordha halkan ayaa ku daawan doontaan xasan sheekh maxamuud waxauu ku laabanayaa furimaha dagaalka kadib xujo culus oo meesha ka baxday dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisadaah ayaa dib u bilaaban doona dhowaan kaasi oo uu hakad ku yimid tan iyo markii ay e dalka ka curteen roobabka madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa dib ugu laaban doona gobollada dhexe si uu u xaqiijiyo hadafka ugu weyn ee ummadda soomaalidu leedahay maanta kaasi oo ah in laga adkaado kooxaha argagixisada madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa dib ugu laabanaya la dagaalanka argagixisada isaga oo meel soo saaray arrimo waaweyn oo qabyo ka ahaa dawladnimada soomaaliya oo ay ka mid yihiin deyncafinta soomaaliya xubeynnimada ururka bulshada bariga africa ee e a c in dalka laga qaado cunaqabateynta hubka oo sannado badan saarnayd soomaaliya soomaaliya ayaa ku dhowaada shan iyo toban sanno la tacaalaysa mid ka mid a kooxaha argagixisada ah ee adduunka ugu dhaqaalaha iyo ciidanka badan balse mid ka mid ah sababihii dheereey iyo dagaalka argagixisada ka dhanka ah ayaa dhowaan soo afjarmay waana nuuca hubka ciidanka dowladda federaalka ah ee soomaaliya iyo kuwa argagixisada waxay ahaayeen <muchayen> laba dhinac oo hubkooda kala weyneyn ama kala markaasi cusleyn kala casriyeysnayn oo dhinacaas isku itaalka ah soomaaliya hadda waa laga qaaday cunaqabateyntii hubka waxaa dowladda federaalka ah ee soomaaliya u furan inay soo iibsato hub casri ah oo si ba-an u guumaadi kara argagixisada xilli dhinaca kale uu adduunka laba jibaaray cunaqabateynta hubka ee saaran kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalanto soomaaliya sida laga soo xiganayo ilo sirdoon argagixisada ayaa si weyn uga walaacday in dowladda soomaaliya laga qaaday cunaqabateyntii hubka taasi oo hadda saamixi karta in dowladda soo iibsato hub si ba-an wax u gumaadi kara oo soo gaabin kara cimrigii argagixisada aaminsanayd in uu dagaalkooda qaadan karo dooda farqiga hubka ee argagixisada iyo ciidanka xoogga dalka waxay ahayd mid muddo taagneyd waana qodob e kaat ka mid a sababihii cunaqabateynta hubka looga qaaday dowladda soomaaliya si ay uga sahlanaato in ay ka adkaato argagixisada inkasta uo soo iibsiga hubka uu dhaqaale badan uga baahan yahay dowladda haddana waxaa sidoo kale xusid mudan fahamka isticmaalka hubka casrigaa oo la aaminsan yahay inaysan askarta soomaalida ah badi u tababarnayn aanay u baahnayn ama u baahan yihiinba in hadda loo diyaariyo sidoo kale ilaalinta ammaanka hubkaas oo ah inuusan gacan qaldan gelin ayaa ka mid a waajibaadka waaweyn ee hor yaalla dowladda federaalka ah ee soomaaliya soomaaliya oo bil argagixiso ah ayaa la aaminsan yahay inay wax weyn la qaybsan karto caalamka oo ay heli karto maalgashi caalami ah maadaama ay leedahay kheyraad badan oo dabiici ah oo weli la isticmaalin dadka soomaalida ah ayaa isha ku haya sida uu nidaamka madaxweyne xasan sheekh maxamuud ugu faa'iideysto qaadista cunaqabateynta hubka una soo gaabiyo dagaalka argagixisada oo u wiiqay dhaqaalaha xasiloonida iyo horumarka guud ee dalka soomaaliya ugu dambeyntiina saaxibayaal gunaanidka barnaamijkeenna ayaynu soo gaarnay maraykanka waxa uu shan milyan oo doolar ku raadinayaa ninka labaad ee ugu sareeya kooxda al-shabaab dowladda maraykanka ayaa lacag abaalmarin ah oo gaaraysa shan milyan oo dollar u ballan qaaday inay siinayso ciddii soo sheegta xog la xiriirta halka uu ku sugan yahay ama far muuqda ninka labaad ee awood ahaan ugu sareeya kooxda al-shabaab ninkan uu mareykanka duldhigay madaxiisa shan milyan ayaa lagu magacaabaa abuukar cali aadan oo ah ku-xigeenka amiirka al-shabaab waana ninka ku-xiga amiirka kooxda axmed cumar abu cubayda abuukar ayaa muddo dhowr sano ah soo ahaa madaxa garabka jabhadda al-shabaab isaga oo kadib noqday taliyaha milatariga al-shabaab iyadoo uu ugu dambeyntiina loo dalacsiiyey booska uu hadda hayo ee ku-xigeenka amiirka ururka sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay maraykanka abuukar cali aadan ayaa bishii janawari ee labada kun sideed iyo tobankii wasaaradda arrimaha dibadda ee maraykanka ku dartay liiska argagixisada caalamiga sidoo kale qaramada midoobey ayaa abuukar ku dartay liiskeeda argagixisada al-shabaab ayaa lagu tilmaamaa garabka ugu ballaaran ee ugu hantida badan kooxaha la howlgala ururka alqaacida sida ay sheegtay qaramada midoobey kooxda al-shabaab inkasta oo saldhigyadeeda soomaaliya yihiin haddana waxay weeraro argagixiiso ka fulisaa wadamada diriska sida kenya iyo etoobiya maraykanka ayaa horey sidaan oo kale lacag u duldhigay hogaamiyaal ka tirsan kooxda al-shabaab waxaana ugu dambeeyey oo shan milyan oo dollar la duldhigay cali maxamuud raage oo loo yaqaano cali dheer islamarkaasna ka tirsan madaxda sare ee kooxda al-shabaab haddaba cali dheere ayaa ahaa afhayeenka al-shabaab tan iyo bishii mey ee sanadkii labada kun iyo sagaalkii sidoo kalena waa hogaamiyo sare oo ka tirsan kooxda wixii warar ay kusoo kordhan arrimahaasoo dhan waxaa ku daawan doontaan wararkeena dambe muuqaalka inoo laagarey oo lasii wadaaga saxaabtaada kale janalkeenn kusoo biro subscribe saaro aad iyo adau mahadsantahay tan iyo barnaamijka annakiisa kale intaynu dib isugu kulmi doonaan nabadgelyo